dugsiga hoose dhexeesha xuseen abraar ayaa ka mid noqday dugsiyadii kaalmaha hore ka garay imtixaanaadkii shahaadiga somaliland taasi oo abaalmarin noocyadu cusub yahay oo dahaba la guddoonsiiyey ardayadii ugu sarreysay dugsigaase ee imtixaanka somaliland munaasabadda sida weyn loo bilay ee ka dhacday barxadda dugsigaasi ayaa ahayd mid isugu jirtay abaalmarinta ardaydii dugsigaasi sanadkan ka baxday xidhitaanka sanad dugsiyeedkii hore iyo soo dhoweynta sanad dugsiyeedka cusub munaasabaddaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dugsigaasi mas-uuliyiin ka socday hay-adda alhuda oo iyagu gacanta ku haysa dugsiga waalidiin iyo marti sharaf munaasabaddaasi lagu soo marti qaaday ugu horeyn waxaa munaasabaddaasi kaalaysa markaasna sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada munaasabadda loo qabtay maamulaha dugsigaasi cali xabiib maxamed wuxuuna yidhi laba qaybood bay isugu jirtaa marka abaalmarinta maantaan bixinaynaa abaalmari waa mid markaasi aan ku abaalmarinaynaa ardaydii galaaska sideedaad oo runtii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland imtixaanka ay ka galeen kaalmo aad iyo aad u sarreeya keenay waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inuu iskuulkani ka mid noqday ardayda markaasi ugu sarreysa gobolkan yacni boorama ee markaasi maarkiska marka aadka iyo aadka u sarreeya markaasi keenay oo runtii halkan maanta aan ku maamuusi doono iyadoo gobolka markaasi wax dhacay iyo wax markaasi dirqi ku baasay ay isugu jiraan ayaa iskuulkan markaasi uu noqday iskuulka marka ardaydiisu maarkiiska aadka iyo aadka u sarreeya ay soo hooyeen waa sharaf iyo dadaal markaasi ku yimiday macalimiinta iyo markaasi maamulka iyo markaasi hay-adda alhuda waa shay markaasi aadiya lagu farxo walaalayaal qaybta labaad ee jaaysooyinka siinaynaa waxa weeyaan waa ardaydii dugsiga dhiganaysa aanan ka bixin imika dhiganaysa galaas koowaad ilaa markaa galaaska toddobaad marka galaaska sideedaad laga reebo waan ku abaalmarinaa markaasi kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad oo jaaysooyinkoogii ama jawaaiskoogii maanta halkan aan ku qaybin doono ardayda markaa maanta aan farxadoodii la qaybsanayna una soo hooyay markaa iskuulka guusha wanaagsan ee maanta aada loogu faraxsan yahay ee maamul iyo waalid iyo dhammaan dadkao dhaniba ku faraxsan yihiin aada ayaan anaguna ugu faraxsan cabdicasiis xasan daahir oo ah wakiilka hay-adda alhuda ee gobolka awdal oo isagna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa yidhi hadda waxaynu maraynaa xaaladii ugu fiicnaa dugsigu horumar intaa ka badanna waynu rajaynaynaa iskaashiga iyo iscanqabashada iyo midnimadana aynu ku dadaalno si aynu u gaadhno horumarka aynu hiigsanayno aynu niyadda ku hayno ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa mustaqbal fiican in ubadkeenna aynu waxbarayno ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo cabdifataax yuusuf xirsi guddoomiyaha qaybta madaariista ee hay-adda alhuda ayaa ardayda la dardaarmay dhammaan macalimiinta maanta aynu hortaagan injineerada dhakhaatiirta intaasoo dhaniba halkan bay ka soo bilaabeen marka markaynu ardaynahay waxa loo baahan yahay inaynu cilmiga aynu heerkaa ku gaadhayno aynu ku dadaalno inteedaasoo dhan waxaanu isku soo raacnay in aanu idin dhahno baraka allahu fiikum oo aanu idiin mahad celinno guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda alhuda sheekh ciise yuusuf maxamuud oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa tilmaamay bal dugsigu oo maanta guulaha aynu ku dhawaaqi doono yacni waxa weeye uu gaadhay dugsigu muunadiisu ay dugsi u egaatay dugsigu uu tallaabsaday oo uu waddadii tacliinta lugta u saaray waan ugu mahad celinaynaa maamulkaan ugu mahad celinaynaa macalimiintaan ugu mahad celinaynaa waalidka sharafta leh ee garab taagan ee uu maamuluhu tilmaamay ayaan ugu mahad celinaynaa ardaydaa yaryar ee waxa weeyaan jiilba jiil u dhiibaayo soo saaristooda iyo kabcintooda haddaanay macalin iyo maamul iyo waalid aan la iska kaashan horumar ma samaynayaan guusha aynu doonaynana ma gaadhayaan ardayda si gaara fasalada sideedaad habliyeynamaba waan u hambalyeynayaa waxaan ugu hambalyeynayaa guusha maamuluhu bartan ka sheegay guusha ay imtixaankii ka gaadheen runtii arday fara badan oo somaliland goboladeed oo dhan ayaa dhacay haddii dugsiga xuseen abraar uu guulaystay runtii waxa weeye waa arrin sheegan waa arrin aynu u baahannahay inaynu kor u qaadno waa arrin aynu u sheegayno bulshaweynta gobolka awdal oo dhan inay dugsigan hadda laga bilaabo tayadiisa oo tallaabsati awgeed ay ka warhayaan oo ubadkooda ay ku aaminaan oo ay la jaan qaadoon ay la socdaan waxa weeyaan dugsigan kolley annagana waxaa naga go-an braymarigiisana inaan koolkoolinaan badinno isagana ilaa intuu secondary ka gaadhayo in aan la daba taagnaano inuu hore u socdo oo aanu waxa weeye mar walba yacni waxa weeyaan guulahooda iyo say guul u gaadhi lahaayeen aanu ka shaqayno
ugu dambeyntii waa halkaasii abaalmarin qaali iyo dahab ah isla markaasina noqonaysa abaalmarin oo ay ku soo biya Soomaaliland taasoo dhiirigelin weyn u noqonaysa ardayda ayaa dahabkaasi lagu doonsiyay gabadhii ugu sareysay dugsiga Sheikh Hussein Ibrahim imtixaanadkii shahaadiga ee Soomaaliland waxa kale oo yeegna halkaasii abaalmarin kala duwan ugu gudoonsiyay ardaydii kaalmo hore ka galay imtixaanadkii lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedkan dhamaaday Maxamed Hassan Ismaeil Shedbere wararka telefishanka Ariel magaalada Boorama adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafa